بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طوضي يا الملسو دنيا دعالي ذاك جوكتان ومركلة يا ايرو تي في وبرنامج كيني لا مقع بحي ارليا مانتا او انت بدن كفاق انو امورها عري ذاك عرهان دلوينها ارليا برنامج كا مانتا وحنو قيحل دونا دور قضب ومهيمة انت ان قضب بدا سوخرين مركو هره هنسكين برو مرتدة مانتا برنامج كا انوغو عسومن كو دكتور عبد الرحيم دكسية او جوغة دالك كندا sidoo kale halgama jeelan urdu oo joog Canada iyo wariye Ilyas Hadawi oo asna joogo dalka Sweden akhyaarta soo dhaweyn kadib waxaan rabaa in dal ku soo dhaweeyo jeelan maadaama waqtiga telefoonka kaga jiro mudana jeelan su'aashayda koobad doonno ku wadi waxa weeye dad ba labadan bari la soo xirxiray oo si xaq darro loo xirxiray inkastoo maqlayn la siidaayay bal dadkaasi iyo waxa lagu haysto iyo xarigoogu wuxuu taaran yahay anaga iyo daawadayaashana la wadaag soo dhaweeyo السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذه هي دعوة يا شادة يو قسكا قبوة سلامتين عبد السلام يو يلياس عبد الرحيم يلياس فراليقة هذا الدكتور عبد الرحيم هدان هذا الكيغة توسو قلو وحري أرنتني أرن عصب ماها وأرن سو تاقنيد مدهيم كصدح سنضوط بكو دو دو wa meeshii lagu dilay ninkii hore isagoo beertiisa iska dhex jooga intay rag soo weerareen lagu dilay waa faamiliga waxa weeyaan qofka laga dilay unbaa haddana la xirxiray ujeeddaduna waxa weeyaan dadkani dhulka ogiyahay deganaayeen uu ilaahay ku abuuray baa la rabaa inay ka guuraan hadda saddex qof baa xidhnay horta markii u horreysay dad badan baa la duubay waa la iska soo daayay laakiin saddex nin baa lagala hadhay oo haldoorkii reerka ahaa oo waxbana iyo hoos haddaan u degana bahaber celiya oo weliba ma garanaysaa dadkii dhulkan lahaa uu ilaahay ku abuuraya ujeeddada laga leeyahayna iyagoo wax alla waxay sameeyeen haba yaraatee aanan jirin iyo waxay cid ay dembi ka galeen iyo cid ay gardaraysteen ujeeddada ka dambaysaana waxa weeyaan dhulka ka guura si cadna waa loogu sheego waxa lagu yidhi buurta libaaxley iyo boon gada buursi kama sabkayn karo dhulkan ka guura saylacbaa la geeyey saddex ishay xidhnaayeen mise laba cisho damiin bay hadda dibadda ku joogaan nimankaasi laakiin wax intaa ku dhammaanaya maaha waa ujeeddadu waxa weeyaan harassment waxaa la rabaa in dadka laga cabsiiyo in dhulka ay ka guuraan xeeb oo dhan in laga raro oo buuraleyda layskugu soo reebo gada buursi arrintaa taylicina qeyb buu ka yahay oo marka horeba hoosaalista isagaa ka mas-uul ahaa isagoo danihiisa gaarkaa eeganaya arrimi halkaasay maraysaa waxa weeyaan waa arrin gada buursi oo dhan u taalla maaha arrin bahabarjiirkamidaadhexgalo geesi lama gaagixiyo dadkaa la xirxiray ama beertooda lagu soo doontay cidda aad leedahay dadka dhulka way ka qixinayaan dadka buuraha lagu suu keenayaa awooddaasi waa ayo cidda isticmaalaysa bal noocadee waa laba arrimood waaba la bilaabay dadkii in la soo raro waxay iska kaashanaya arrinta maamulka Jabuuti ama dowladda Jabuuti baa nidhaahne iyo maamulka SNM-ta ee Hargeysa Maleeshiya badan baa la keenay oo boorama wixii galbeedka ka xiga taagtaag baa loo dhigay 10 halkan 20 halkan 10 halkan oo dadkii dhibaya lalaha raaskaraynaya waa arrin ay ka midaysan yihiin Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar oo loogu talagalay waan gartay markaa muwaadiniintan la dhibta loo geysanayo siyaasiyiin bay leeyihiin Hargeysa jooga Boorama jooga Saylac jooga arrimahan ma ka hadleen mase la socdaan arrimahan waa dadka hay khusayso waa dadka shicibka ah waa dadka dugan gada buurse siyaasi ma laha runta marka laga hadlo danaystayaal bay leeyihiin siyaasiyiin ma laha dantooda khaas ahaaneed waa reerka Saylici ka soo jeeda inkasta inay isku jilib ahayn oo laba jilib kale yihiin laakiin waa reerka Saylici ka soo jeeda reerkan la dhibay isaguna qeyb buu ka yahay dadkan raba in
dhulka ay ka guuraan oo hore uu xirxiray 30 oday oo bahabar celiya oo reerkaasa ayuu xirxiray. Uu yidhi qasab ku qaata waxoogaa yaroo maga markii laga dilay ninkii wadajir lagu dilay, oo iyaguna yidhaahdeen qofkii naga dilay horta hala keeno, ilaa haddana qayb buu ka yahay barakicinta ummadda. waayahay waan kusoo noqon doonaa insha allah qodobka jilani waad igu jiri dr cabdiraxmaan dugsiye ayaan u yeerayaa doctore waxaa jiro arrin runtii in badan laga dayrinayay oo masiibooyin dabiici dabada ku wadata amaba dhaceen waa niista laga garo dooxooyinka ku xeeran deegaanada saylac niistaasi muddo ku sidkan ilaa 38 sano ayaa la leeyahay waa la gurayay ciid baa halka laga guraa ama niis iska rogayaal baa lagu guraa boqolaal ah dadkii deegaanka way ka qaxeen meesha ciiddaasi iyo arrimahaasi yaa waa ayo cidda hawsha wada yaa ka dambeeya xaggee wax loo wadaa bal soo dhawow bismillahi raxmaan raxiim waa salaamayaa marka hore halgamayaasha igula jira madasha niyada ah daawadayaashana waa salaamayaa master urdoox iyo waxa weeyaan ilias waa salaamayaa marka xiga adiga oo timkan na siiyey ama madashan kulankii kasoo shaqeeyeen waa ku salaamaya journalisti intaas markaa haddaan u gudagalo qodobkaad weydiisay haddaan aan qaldanayn wuxuu bilaabmay in la guro oo dooxadan laga guro wuxuu bilaabmay markii uu ziraayin waddanka qabsaday waxaan xasuustaa markaa waxa loo magacaabay wasiirka waxa ku sheega ama la yidhaahdo waxaan magaranaysaa maamulkan meesha ka jira gabosa loo magacaabay ama doctor gabosa say dadku yaqaanaan waxaan xasuustaa muddaa laga hortaagnaa meesha oo janankii meesha jooga inuu hurdo isoo sheega janankii meesha jooga ahaa maxamed xudhun buu ahaa maxamed xudhun ha magaca jiro waxa weeyaan maxamed xudhun baa muddo ka hortaagnaa meeshan waxyaabaha iyo balgaladada iyo magaranaysaa dhibaatooyinka loo rabo in loo geysto dadka xeebta degan intaa kabacdi waxaa la yidhi isagoo meesha laga qaada mooyaane wax ka suuragalaya ma jirto nin naadeerkiyaa la keenay oo tolkeena waa lagu bedelay meesha waxa ka dhacday waa sheegii keliya ee gadabuursi ka midaysnaa aan xasuusto markuu la fadhiisa gaboose ay ku yidhaahdeen ninkan janan ma hayna wuxuu ahaa maxkamad kala xukunta dadka isla degan kala xukunta dadka waxa weeyaan soo duula iyo dadka lagu soo duulay marka waa maxkamad ilaalisa dadka hoos jooga ama raciyadda u ilaalinaya marka horta waxa weeyaan maalintaasay bilaabantay hadda wax yar baan xasuusinaya marka markay bilaabantay ummaddan masaakiinta ah ee waxa weeyaan beenta u sheego kooga oo dhaanka u doonaa bal hadda eeg waxa weeyaan ninbaa u aroortaga wuxuu leeyahay ceelkii biyo malaha hadda waa meel lagu dhargay oo lagu kala macaasho ciyaalkii maanta dee aan isku daadahayn multi millionaire ku xisaabtamayaan buu siyaasiga kan lagu sheegaya saa u sheegay urdooxay waxa weeyaan danaystaha u leeyahay waxba waddanka ma yaala waan koraynaaye waddanku wuu koraya haddanbuu waddanku koraya kii yaraayuu dhalay ninkii la qeyrkaahana millions ku xisaabtamaya hadda waan usoo noqonaya meeshaa maalintii lagu bilaabay mashruuca waxa soo xidhay islaantii siiraanya qabay iyo islaantanu qabo ismaaciil margeey mashruuc ayaa ka shaqeeyay carada xaggee la geeya weeyaan carada china iibsada waxaa lagu kala baadhaa meesha layhahda demirjoog bay ku rogaan bahalladu bartaasaa lagu shaandheeya macdinta lagala baxa dooxan hadda waayahay macnihiisu muxuu yahay yaa daraase sameeyey dooxan wuxuu ka yimaadaa buuraha dhaadheer ee etoobiya gunjeedu ka yimaadaa wuxuu soo xaadhaa aliya macdan wax dhulka dultaalo baddaa markuu yimaado uu zero level ka yimaado wuu baaha dooxaas dooxa brisi waa sida lagu hayo geographicaly wuxuu kaga tegaa bartaa intuuna badda gelin macdintii oo dhan buu kaga tegaa meeshan maaha carra keliya lama gurto kabacdi bartaa marka lagu kala miiro ee waxaweye dabarjoog lagu kala saaro ayaa waxa dhaca wixii macdan waa la qaataa waxa kalena dib baa jabuuti looga iibiyaa nis ahaan si aqallad uga faa'idaystaan haddaba masaakiinta dhulkaa degan waxay sameeyeen waxay ka abuureen maqaaxiyo ay ka beriiseeyaan ama masaakiinta kuuliye horta kuuliwaaba laga maarmo sheewal baa rarta bahalada oo majarfadrariba mayso wax meesha maraya waa loris raggaa markaa darawaliintii waxaa maqaaxiyo iyo waaba u samaysteen bartaasaa bariiska bal hadda inay wax yar ka helaan iska badaadi inay laga faa'iiday taliyaha meesha jooga waxaan u malaynayaa 15 dolar maa loogu dhuftaa something like that baa loogu dhuftaa intuu siistaba waddankiisu waa intaa waxay igu maqaalo ahayd muddo markii 3 bilood la joogay oo waxa weeyaan dee meeshii u magaalowday carada laga guray dusheedu in jabuuti laga soo amro la yidhaahdo sheewaltii aadaysa carada in waabiska la mariyaba la baabiyo si ay raggan waxraya ay ugu cunto doontaan jabuuti gudaheyga markay qaadaan
How you think that? Meesha wax weeyaan ka daawanay. Hadda wax weeyaan meesha boholay noqotay saala sheegay, wax weeyaan gudu waaweyn baa ka qodmay. Mana aha markii ugu horeysay damage inta la dhulka la gaarsiiyo ma aha. Waanu iman doonaa Doctore, kiis lama gaagixiyo boholaha iyo masiibadankaas waanu iman doonaa. Waad mahadsan tahay. Ilyas, ku soo dhawo darka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Salaamay, bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waan salaamay idinka iyo Doctorka iyo Jilani iyo weliya Faisal iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku xidhan Era TV. Waa idin salaamay. Si fiican baad maqashaa malanayaa. Waa lagu maqlayaa, soo dhawo Ilyas. Laba kelmood baan ka hadlayaa anigu ciidan iyo dadka la xiray. Horta ciidan waa ciiddii ummadda Soomaaliyeed ee qarankii Soomaaliyeed, waana ciid ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhaxaysa iyo macdan iyo dahabkii hantidii ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysay oo horta Ismaaciil Cumar Geel la guranayo. Waa baddii Soomaaliya oo la dhacayo. Waxaynu ognahay Ismaaciil Cumar Geel qaranka Soomaaliya inuu horta kusoo duulay 1991. Duulaankan ummadda Soomaaliyeed siyaasiyiinta iyo shacabku waa og yihiin wixii siyaasiyiin ah. Marka labaadna inuu nagu soo duulay gobolka Nawdal kusoo duulay nimankaa SNM-na oo keenay, waynu wada ognahay ummadda Soomaaliyeed inay ka dhigsan tahay. Ciidan iniyo waxaan anu ka dhagaystay oon ka arkay CNN TV America habeen baan ka daawaday iyadoo ka shakeynaysa dadku siyaasiyiin iyo aqoonyahan bay leeyihiin waana wada arkayaan. Laakiin pointiga ugu dambeysa waxa weeye walaal dadku waxbay barteen inaynu ilaa maalintii siiraaya bilaabay ilaa maanta waa hanti qaran ummadda Soomaaliyeed ka dhalan doona iyo ka maanta nool waa hanti qaran oo ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysa. Maalin waxa iman doonta Ismaaciil Cumar Geel la xisaabin doono. Laakiin waxa muhiimadda waxa weeyaan inaynu xisaabino maalintii after now inaynu buug iyo qalinka saarno iyo United Nations-ka iyo ICAD-ba aynu de horena waa lagu gudbiyey haddeerna inaynu ku gudbino hantida ummadda Soomaaliyeed niman maamula ayaa xoog ku haysta. Cid kale oo inaga dhicinaysaana ma jirto oo Soomaali oo nool. Laakiin waa inaynu horta sii dagaalano aynu dokumentigaas sii gudbino maalinta Ilaahay keena dowladda Soomaaliyeed Ismaaciil Cumar Geel iyo dowladdiisa inaan la xisaabtano. Waa taas. Midda labaad, anoo hadalka soo gaabinaya, dadkan la iska xilxilaayo inaan duulaan lanagu yahay cidna kama qarsoono. Laakiin ninka hurda ayaa horta dhibaato qaba. Laakiin dad la dul keeno laguma noqdo deegaan. Qof dhulkiisii degan oo la yidhaaha beer baa lagu qabsayna deegaan laguma noqdo. Beelahan ciise Ismaaciil Cumar Geele au qasabka nagaga dhigaayo horta reer awdal iyo gadiburse waxay ku noqdeen shaabugii lagu shaabugeynayay. Inaga inaynu gabile ku shaabugeyno Isaaq Beed qolada ayra Sacad Muusa tiina way noo dhici weydiiyey oo dadkeenii iyo dad kale u haya. Shaabuga dadka lagu shaabugeynayo waxa weeyaan dadku waynu wada ognahay beelahan lanagu shaabugeynayo. Beelaha waxaanu leenahay Jilaani wuxuu ka dhawaajiyey inay leeyihiin dhulkan balihiidina ayagaan horta dhulka lahayn ayagaana maaragtay ka yimida cunduufi iyo cadeyti Ethiopia waxayna ku noqon doontaa sidii cunduufi cadeyto haddaana ka dareemo shalay dhulkan waxa keenay ninkaa xulunaha abtinimo kusoo dejiyey haddana maamulkii Soomaaliland oo maaragtay ay qaraabaha hayaan baa soo dejiyey. Dadku waxay ku yimaadeen waa la ogyahay wax ay noo soo sidaan oon dhib ahayn iyo deegaan birsi mooyaane horta dadkaas waxbay nooma soo sidaan. Marka dadka Baabur Cali ee meesha degan iyo Galbursiga meesha degan waxaan leenahay cid kasta way taabanaysaa sida ugu dhaqsaha badan ha laga gurmado dadkan ina Boore iyo Ismaaciil Cumar Geel ay noo keeneen iyo maamulkan Hargeysana meel baynu saari doonaa. Nin aad ka adag tahay looma sara kaco. Kulliiba waxaan ogahay in meesha dadkaasi inaanay meeshaas sii degaraanaynin Ismaaciil Cumar Geel inaan godka ugu tegi doono. Hadalkan waan ka baxay. Waaye waad maasan tahay mudane Jilani oo qadka ku jira weli ayaa marka la kusoo dhaweynaya Jilani arrinta niista wax badan baad kala socotay in badan baad adigu dhaatiray waan ka hadlay kusoo dhawow bal xaaladda inta doktorka ka tagay ma wixii aad kale aad ku darayso. Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddana arrintan niisku waa arrin qoto dheer weeyaan. Arrintan allahu naxariistay salaadiin kuwa dhintay iyo kuwa nool iyo kuwa maamulka Hargeysa hoosta kaga jiraaba benefit bay ka qaataan. Lacag baa la siiyaa hadduu sayli cil noqdo
hadduu noqdo maxay ahayd kuwan kale suldaanada sheegta, nin walba mushahar baa u socda. Meeshani waa macdan, maaha niis waxan la guraa. Niisu meel walba adduunka way taallaa, iyo camuud lama waayo. Laakiin disasterka ka soo socda environmentka ayaa ka weyn wixii la guranayo. Cid kalena uma maqno. Waa sidaa uu sheegay Ilyas, waa hanti Soomaaliyeed, laakiin gaar ahaan waa hanti gadabuursi weeyaan. Soomaali waxay noqotay qabiil Afrika waad arkaysaan qori caaradiiba wax la isku marinayaa. Waidinka arkaya Ethiopia wax ka socda, waidinka arkaya adduunyada saddexaad oo dhan ninkii qori haysta unbaa wixiisu u nabad galaan. Marka waxaan odhan lahaa meeshan disaster weyn baa ka soo socda. Intii ay guran karayeen way gurteen. Waxaa la gaaray waqtigii ummadda gadabuursihayay. Shaqsiyadkooga, sharaftooda, maalkooga iyo dhulkoogaba isku taagi lahaayeen. Soomaali wax la yidhaahdaa maalintay timaado diyaar baan u nahay, cid naga soomaalisani ma jirto. Laakiin maanta innagay ina taagan tahay. Waxaan rabaa inaan ku daro laba kelmadood oo kale. Sida la socotaan boorama, waxa ka taagan guryaa la duminayaa, wax town plan la yidhaahdo oo beenbeena iyaa la wadaa. Dad hantidoodii qaarkood 50,000 oyna haysanba ma garanaysaa hay geliyeen dhulkoogii ama beero weli baadiyaha ku yaallo ina magaaladuba gaadhin ayaa dhulkoogii lagu destroy garanayaan. Waxaan rabaa inay gadabuursi fahmaan arrintan aan ka hadlayo. In badanna horaan uga hadalay arrintani maaha town plan. Has nothing to do. Wax alla waxay shaqo ku leedahay in wax loo qabanayo iyo in wax loo soo kordhinayo. Nin raba inaad baktidid dee waxba kuu soo kordhin maayo. Marka horeba adduunyadii oo dhan buu kaa soo xiray, dekadahaagii buu kaa soo xiray, dhulkaagii buu rabaa inuu qaato. Ujeeddada dhan ee laga leeyahay waxa weeyaan sidii laguugu jeediyo waa la jeedinayaa. Dadkan arrimo ka waaweyn baa socda. Ay kow ka tahay arrinta xeebtu iyo lixdii goobood. Ujeeddo weyn baa ka dambaysa. Markaa waxaan leeyahay haddii ay ka daacato hoy rabaan inay meel wax u qabtaan, Hargeysa isdhex taalle, Hargeysa maxay town plan ugu samayn lahaa? Ma caqliba sheegaya nin gurigiisiiba mas yahay ama gurigiisiiba gudaafadii dhex taallo inuu yidhaahdo guri karaan soo kiliin garaynaya? Wargadabuurso waxaan leeyahay weliba khaasatan dadkan ree boorama ee qurmay, ee caqligii Ilaahay ka qaaday, een fikirayn, een iyaga mooyaane cid kale oo yaqaanaan ma jirto, ee ka walaalkood ama ka jaarkiisa uun eegaya. Waxaan leeyahay war waxaa la gaaray waqtigii ha toosi lahaydeen, waqtigii dullinimadan iyo dhibaatadan had iska dulqaad. Muddo dheer baad Faysal u hadlaysay, anigu hadlayay, rag badan oo kale ummad badan ahay wax u sheegaysay oo nalagu qoosliyay oo lalahaa war waxaan ayaa naga aamusiya. Wixii aan inii sheegayna waa kuwa inigu soo galay guryihiinii. Ta soo socotaa ka xun war qorye kaysitaana idinkuna. Delafihiinna iyo sharaftiina iyo dhulkiina waqtigii aad difaacan lahaadeen baa la gaaray. Hawlo badanna way socdaan, diyaar baan u nahay ha laga soo qayb galo. Intaasaan kaga baxay. Waad baad umahadsan tahay mudane Jilani, maadaama waqti kaga jiro waanu fasaxaynaa. Jilani, guuleysaan ku leenahay mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalaykum asalaam waraxmatullaahi. Waxaan u imaneynaa qodobkan ugu dambeeya ee iminka uu isdul taagay Jilani Wardoox. Dr. Cabdiraxiim, intaan qodobka u gelin, dhowaan waxaa hadlay xildhibaan Maxamed Abiib oo ka hadlay arrintan masiibada ah ee niista ama camuudda la guranayo. Waxa uu sheegay in ay jiraan shirkado magaalada Hargeysa fadhigooda yahay oo qandaraas gooni ah loogu xiray. Xildhibaanka hadalka uu ka hadlay, dad badan way dhibsadeen, dadna way soo dhaweeyeen. Sidee u aragtaa adigu? Horta waxa weeyaan xildhibaanka aad baan soo dhaweynayaa hadalkiisa, keliyana waxa weeyaan shay goorta ragannimada la yidhaa waxa weeyaan in yaroo cagaha dhulka lagu sii hayo, waxa weeyaan wax yaroo loo adkaysto ama sacrifice la sameeyo unbay guusha ka dambaysa.
دي ونش بدلي اللي بانك هدول ايش بدل انه قضيه ده سيد وقني سنانيو وسود وينيا ولو ده ان كرسوري بو حقوق بين انه شقيه سنه ولي هيا ان قرنكا دولتا قرنكينا وحا اخريا ولي وحا قباينو دهيسي قاده يم قرن سدو كن معاتها تاسواتها ان وحي ربا رباينا نو افتيميو اني قديغا قوم بدن ما جرتو بورمي هرجيسا ان حقيقه كسورو ان وحن نيفتي منيا اقل كموس بور وكدك اقل كموس وكدك اي هرجيسا حقي سدب وضم ما برتبا واشكرر امبيريال كحقن كحيقا حقن كلا اقل كلو نين عرب لها بكحيقا يعني وح ويان برتا صوب باهان ورت مرك هور ماستر بلان اقل كسيران وكد سي مغالده هرجيسا وميس كسراكيش كسور جيدا واشكرر ان يدن 100 كون او قيس ملا ودغينو ودا بولا برتا صاب ماستر بلان باهان هذا ما قرأت وحكوا الشيء يا حتى حقا وكعدي وقرا دير ما لها يده هذا يدا أباها نختار كوين هذا الشيء بينه والله يلا هو قريق الجار اللي هذا وحوي يعني حسين وضيع حسين محي يده هذا يعني كتم بيا يسقى أباها ما سب له مقالة الجيب جيجا مع الدب قيجا سكررنا ده وقد ده بشيله كل دير وجهه على قصة وراح يجي ستم بيا إذا عرفت بتشوف يدا أباها ما سب له هذا واحد نيجي الشيء يا dhalinyarta ee suufiinta iska dhiga laakiin ay igliftoodu shaqale isku badbaadiyo la fogaanta qurux badan la ka sawira ee meeshan SNM ay maamusho maxuma magaalayn la qurxiyaa maxuma in injineero la keeno qiimeeya maxuma waxaan ognahay maanta adduunka waxa jirta wax la yiraahdo all london why lo yidhi all london why do waqtiga injineerada dhisay كم حساتين ده توب بلانك يوم ماستر بلانك كم حساتين والله حري مقالة عصب على قدر سمي وتوب بلانك يجوا حيجي وضع باريس وصلوا كله مقالة ده يبان أنا أكون نولاين وحبرش هذا كوقاتي سنعة واحد جفت ميلي هذا بابل يمن دير بالله حري وايد وقت جا وقت ذكي بسي وحوي يعني مقرن الساعة دي جنر ده ما كم يفكر لكن وحي كده بيوم بما هم بالك شيء ولا جف هذه أخلاقه وحن ودوكسونه الجنرال اللي وحوي قيمينيا إني نجيب جو جو بكسو بحين كان معده كوالة تله ولا ببله أو أي مقارنة سعر ديساين خصوصا سمين كران ورفع أما ديجيتال هاتو أما هن قطول لا بعاد أنت كلان أيدي مقارنة سعر وحيل لقى سمين الجنرال ده كسمية وقت أنت عطوا دم بوح إنه عدينا يا إنه برنامج كمان شخص على وفاشية وحماشة هذا بس يوجني يكون شيء فيها هرت وحويان إن meeshan iyada oo wax weeyaan dacabsi badan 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 markay dhacday waxa dhacayseen anado abroona ku soo eego ado ilias aan ku soo eego on eedi ka soo weeciyo wax laga hayaa waaqiiq shabeel ba geel shabeel ba wax weeyaan arurtiisii geelay markaas lagu geelay saa arurtaas ugu istaamay rasmi waan garanaya waa adigan buur waa adiga adiga iga lahay arurteed hawshu buur ma ka socota horta waxa waxa SNM soo mareegtay ba wax lagu oranayaa miskiin yaro ina baranda oo isaga saxiixiisa ihsaar laga sheey suspending ba laga sheeyin wax saxiix lix bilood ba waxa uu leeyahay isaga ka dambay war awood uu leeyahay wax ka dambayn kara oo irdiridintu ku soo qaato wax ku sameyn kara ta wax ka sii duqonsan in aadeer nimo jagadiisi guuri bartan wadada horta mari madama in aadeer soo maayra atay bartan jagada idan mari si loo daba galo yaani wax weeyaan waa waxyaabaha meesha ku ganay way tusaale kale waxaan akhriye maqaal islaan saabuus bay ka daa suuqa ku gadaa jaga iibsatay jagadii wadadii baa ku dhacday waxa la yiri aqalkii December wax loo celinayaa laakiin jagadii looma celinay kitaabka ay qorteen hadaba ay hadda tusaale yar oo gaab kitaabka SNM qortay ee ina Muuse Biixi ganacsata ka dhigay kaboorama jooga shaqalay ka dhigay kalaas caano jooga shaqalay ka dhigay kitaabka qoray hadduuniku SNM yahay ama SNM cirdi uu ku leeyahay waa inuu fowsaa uu shaqo helaa hadduu shaqo helina waa inuu project helaa hadduu helina waa inaan lacag kaasha loo dhibaa oo looga faa'iideeyo lacagaana koodada u taal kitaabka qoray reebuur ma si fiican ha loo cadaadiyo bal han aragno meeshay gaadhaan horta kitaabka lagu maamulay waa kitaabka waa kitaabka koogii fuyooba looga dhigay inuu waalan yahay oo koodan ugu caadifad hadla arurtiisu ka haystay in meeshu jooga wardug soo saddex saraan kaga baxay haddana waa ka shaqeeyay dib baan ugu cishay wali wax oo laabaan uga furnay meesha haddaba wax weeyaan meesha wax socdaa wax weeyaan
maanta siduu sheekhu ka dhawaajiyey wuxuu yidhi sean ogaaba daanugba sean ogaa ninka gadabuurse wax la taaban karayu gashadaa xoolihiisa dese aaminaadda ma jirtaba ganacsi badan ma jiro laakiin aqal buu iibsanayaa jagu dhisanayaa jagu gelinayaa dhul buu gelinayaa lacagti soo gasha markii la ogaaday haddaba baa waxa la yidhi sidee raggan wax oga aygan ay hayaan jagooyinka isku bedbedelayaan sideen uga baabiinaa qodobka waa qodobka qodobka waxa weyaan waa qodobka haddaba waxa weyaan hanta baabiin saxa laakiin waxaan ogahay mitid gadabuursi inuu jiro oo dhallinyara oo soo afmeeri doona hawshan iyada waanu iman doonaa kuwaasi elias baan kusoo dhaweynayaa isla qodobkan mudan elias kusoo dhawo qodobkan arrintan qorsho magaaleedka amaton master blankan sidee adigu kuula muuqataa soo dhawow mar labaad waan dhawaya faysal idinkii dhegeystayaashiiyo oo doctorka doctorku si fiican buu uga dhawaajiyey hadalkiisuna ku noqoshaba ma laha reer borama waana dhegeysanayaan caawa meeshay joogaan adduyada dunidu dacleyeeda beeshan reer borama ay noo keeneenna wayna dhegeysanayaan horta faysalow beeshan hargeysa inooma dhumanaysa innaga laakiin sidii tabliiqii waxay u dhexgalays dadkeennii laakiin waynu ku fahamsannahay daaniyu wuxuu yidhaha haddii haruurka ama uu raashinka galo qoraxda loo dhiga markaasu ka baxa doctor gustavo sheegay horta dhallinyartaasa iman doonta dadkuna dadkii hore maaha anuu hargeysan kasoo qaxay edheerkii baanu isgaranaynaa dadkan waxay ahaayeen reer borama 39 waxa ay noo keeneen maanta way dambarsadeen sheekhooda iyo shariifkooda intaa markaan kaga baxo innagu tambelan uma baan hargeysa waynu naqaanaa waa gurigii morgan wuxuu degan yahay muuse bixi siiraayay soo deganaa hargeysa waxay tahay waa la og yahay iyadaa tembelan u baahan laakiin tembel innaga waxay nooga baahan inaynu dilo dhisanno inaynu garyacowl dhisanno inaynu garbada dhisanno inaynu lughayo dhisanno dadkan indhaha leh ismaaciil cumar geela nay keenaya inaanu dadka aanu dibintoon uga celino tombalan u samayna saylac howlahaasa tombal inagana nooga baahan yahay laakiin howlihii dadkii meesha inoo joogay baa la inooga dhigeen xarfaanimada markii laysku helay somalilan iyo maaragtay qori afkii yaa la inoo heesay waxaa laysaga ka dhigay in wixii shalay kabihii shalay aan saarnay in tombalan inooga dhigo maalin walba kitaab dadkii igu daciifsanaa inayna soo hormariyaan qiyaamaha horta ina hela bay ka mid tahay waanu ka bixi doonaa hadduu ilaha idhaahdo laakiin meesha tambelin ma jirto waa wareerin dadkan baa la wareerinayaa waxaa la rabaa meel kale in loo guuro oo waa adiga arkaya saylac inaa dad lagu soo raraayo muqdisho waa adiga arkaya howl kale in laga wado intaa howlay ku jiraan dadkana gudahoodii baa laleeyahay tombelin baa laydin samaynayaa maxagalaani waynu ku faansannahay qolada daaniyaha ah daaniyahan sidaynu uga bixi karnaa markaas su-aasha meesha taali waxa weye reer borama 900 kuwooga bagaashka iyo kuwa kale waxbaa ka sugini daaniyahan saynu qoraxda ugu dhigi karnaa waxaynu ugu dhigi karnaa de maanta waynu soo jeednaa inagu qaabo badan baynu ugu dhigi karnaa wayna iman doontaa doctorka iyo wariyahana waan salaamay hadalkana waan ka baxaya insha allah aad baad umahadsantahay gebagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay mudana doctor cabdiraxiim arrintan sidii loo soo afmeero baaqa ugu dambeeyay aad diraysid iyo cidda aad la hadlata waayo horta waxa weeyaan waad ku mahadsan tahay hal qodob baan ka yar horeysiinayaa hal qodob kusoo dhawow dowladda hoose borama waraaqaha aadka wax loogu kala iibsadaa wixii ka dambeeyey sheegi maayo 2000 laakiin wixii ka hore waa waraaqihii casasaa ee siyaad barre waxaana weeyaan magaaladan dee waqtigii siyaad barre la dumiyey oo waxa weeyaan loo sameeyey bada xariiqa saxda u taalo mar la qiimeeyey waxaa lagu sheegay inay tahay gobollada waqooyi magaalada ugu tob ahaan ugu quruxda badan leh se u taallo wadooyinka se u samaysan yihiin se isku raacraacsan yihiin wax oo dhan marka waxaan leeyahay waxyaabaha kaleen isweydiinaya qodobkaasi weli su-aasha iyagana aan ku celinayo waxa weeyaan waddadu mata magaalada bartankeega laga bilaabay ka baxdaa la raacaa mise dibaddaa laga keenaa magaalada lasoo galaa taana su-aasha iyagaan u dhaafaya haddaan kusoo noqdo gunaanadka waxa weeyaan horta xadiis saxa baa jira oo sheekhuna ka dhawaajiyey shuukhda kala sheegan kitaabtana ku qoran oo ah anwaacu ljihaad waa arbaca waa limaaliha linafsiha licardiha lidiiniha hadda meeshay maraysa waxa weeyaan sorry waa limaaliha bay maraysaa waa inaa lagugu soo doontay xoolahaagii in lagugu soo doontay maraysaa waxaan leenahay warbal hadeeg tusaaleero gaaban iska ilow dowladdan hoose
cidda matasha waxa meesha socda war aqalkaagii aad caawa doonayseen aad u hurdo tagtid adiga ciyaalkaagu aad ka gelayseen dhaxanta iyo cadowga iyo hoyga aad ka dhiganayseen eygii dhaxanti wax dhan ka gelayseen dee aad ku asturnaydeen baa miskiin lasoo dirsaday oo laga dhexhadlayaa magaalada intuu yimaado wado ka dhigayaa hadda waxa weeyaan garaadkaas ka aqbalay baa keliita ka wata wax waxaana leeyahay haddaad ku jihaad dee dunuubtaadii hore dhan baa lagu dhaafayba waa saasaabaad ku tahay ma garanaysaa ilmo yaroo hadda dhashay waa helu janno horaad ka xaadiraysaa marka waxaan leeyahay fursada ka faa'iideeye waa fursad qaaliya ku dagaalama intuu dhiiggiinu u nool yahay ama korkiina dhiig ku jiro waxaan leeyahay dhallinyarta oo meesha joogta war waxa weeyaan rajo ma jirto 90kii baa dhalatay maanta 80 jir baa tahay shaqaale dowladeed iska daa hadalkayga waxbarasho iska daayo inaa skoorar wakshiye iska daa ina waadigan markaad wax yar baratid ama baydhaba ama garowa ama ka dhacaya ma garanaysaa kaalgacaya ama muqdisho ka dhacaya ee waxa weyaan waalidka meeshii ilaahay risqa kugu keenay ee weelka aad fiisateenba waa nooc min albarakicinba saasaad ku barakacday wax kuma haysid meeshaad tagtayna waan ogahay jaalajigaa samaynaysa dhul aanad u dhalan qabiil aanad ahayn baad wax ka dhex dhigtaa ama macalin ka tahay ama hay-ad ka shaqaysaa oo hawsheeda leh marka waxaan leeyahay warbarta aad joogtid baa ku huranaysa adeer qorigaaga soo fayso waad arkaysaan t b l oo fursado sano waddanka xukumaysa waxay yidhahdeen mar labaad qori mar labaad iyo qori bay yidhaahdeen waayo jiritaankoogaa ku xidhan badde haddii wax weyn dadkan kala qabsadaan iyagaa hoos la geynaya waxay sameeyeen ba ogeyn maanta saa wiliyaa iska dhawaajiyey mashquulintaa ka dhacday boorama waa mashquulin howlo kale iyo mashaariic kale iyo dhegaro kale lagu maleegayay tusaale yaroo gaaban waxaa soo tallaabay cabjar hargeysaa lagu gulmay waa awal mara ay dhacdo dowlad intay jirtay laakiin dagaalada furinta ama dhulka ka furan baa laga faa'iideynaya wax kale maaha waa alinis war waxaan leenahay ummadda soomaaliyeed qaranka soomaaliyeed haddaynu madaxa kor u qaadin soomaaliya horta wax isku aama jirtee gobolkan isaga ah waa inaynu goosanno aan aayihiisina inagu gaar u yeelanno aynu ka tashanno ilaahay umaan isku raran ka dhiganna ilaahay umaan kala raran ka dhiganna si qurux badan maan u dhigna de waxa weeyaan human development baan ka shaqaynaa jaamacaan dad ka soo saarnay oo dadka ugu badan wax dadka tilmiya ma dhagax baan u talin kari waayna waa dhagax sida qurux badan baan u dhigaynaa waayo bini aadan baaban deed saxnaayo toosinaa waa markaan ka hadlayo qoomiyadda gadabuursi waxaan kusoo gunaanudayaa waa dhallinyarta meesha joogtahay aanu kala hadli maayinta xanuunsanaysa ee waxa weeyaan ciyaarta ka ciyaaraysa deboramiya hareerahayga waxaan ka hadlaya inta soo jeeda ee madaxa kor u qaadaan leh war wallaahi wana jibrils bayna qaaday oo reenuur bayna qaaday oo waxa weyan bahaber cilaadna qaaday oo makaldheeraadna qaaday oo bahaber cabdulaadna qaaday oo waxa weeyaan reer xaamid iyo allah haduu kuroy musafiin bay ina qaaday waxaasoo dhanba waa hal koob oo shaaha isku tihin hal koob oo shaaha oo maanta waxa weeyaan hareeraha intiin liga maray baa si fiican ili garaacaya laakiin war uma haysaan waxa leeyay ku bahaber celiya wataa reer nuur baa wata jibrils baa wata bahaber cabdulaa wataa leeyay hawshaasna hawl la qaadan kara maahe kaca oo waxa weeyaan ka dhiidhiya waxayna saaran qeyrki weyaan waxaan ili keenaya leeyahay kan wallaahi lasoo amraya ee meesha jooga ninka amraya waa ninka yar laakiin wuxuu leeyahay muuse yidhi ina kahin baa yidhi waxa laisku amraya waxa marka waxaan leeyahay anoo motionaliga war way soo dhaaftay waxaa shaqaysanay sodokasaneed aqal ku dhisatay baaba lagugu yimiday dee maxaa ku haray waxa ku haray sudaama waxay noqonaysaa jannaa soo socota waan ka baxay aad baad umaadsantihiin inta ayaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkeenii arliya maanta maantana marti ay noogu hayeen mudane wariye eliyas adaawe oo jooga sweden doctor cabdiraxmaan dusiye oo jooga canada iyo sidoo kale jeelan urdo xasan jooga canada iyo dhammaan daawadayaasha qadarinta qiimaha leh ee onlineka ku jira iyo intaa fakarka oo kasoo dhiibatayna waan salaamaynaa akhyaarta waxaan idin leenahay guuleysta waad mahadsan tahay guuleysta